roob la'aanta ka jirta dalka ayaa sababtay in dad badani ay kasoo barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen iyagoo soo miciin biday inay soo gaaraan magaalada muqdisho iyo deegaanada ku teedsan kuwaasoo duruufo adagi ku haysato una baahan gargaar degdeg ah agaasimaha warbaahinada kulmiye iyo kaalsan ahna afhayeenka golaha abwaanada soomaaliyeed abwaan cismaan cabdullaahi guure ayaa maanta deeq isugu jirta dhar maacuun iyo lacag gaarsiiyey dad barakacayaal ah oo ku sugan kaam ku yaala degmada kaxda ee magaalada muqdisho isagoona ka codsaday ummadda soomaaliyeed inay gargaaraan walaalahooda abaarta ka soo barakacay waxaan joognaa kaabkan oo la yiraahdo rajab waxaan keenay qayb ka mid ah lacag $1,000 ah oo haddii aan la kuroon dad badan aan u qaybinay ayaan qayb ka mid ah soo gaarsiinay $1,000 waxaa laga soo dhiibay jaaliyadda ku nool haddii aan la kuroon yahay faransiiska ayaa soo dhiibtay waxaana ka soo aruuriyey nin lagu magacaabo xasan cali kadiye allah ka abaal mariyey intii soo dhiibtay maanta kaamkan dadka ku jira ciddaan 100 gaarsiin karno iyo ciddaan 100 gaarsiin karnaba waa gaarsiinay waxaan kaloo soo gaarsiinay dhar aan inta badan ka soo aruurinay xaafadda la yidhaahdo ex fiore oo ay ku nool yihiin fanaaniintii la dhihi jiray hobollada waaberi dhar aan ka soo aruurinay dharka qayb ka mid a waxaa soo aruuriyey wariyaasha tv-ga kalsan iyo radio kulmiye maacuunta waxay ka soo aruuriyeen guryahoodii intaas ayaa soo gaarsiinay gabadhan maymuun waxaan iyada si gaara u soo gaarsiinay $1,000 oo laga soo dhiibay jarmalka oo uu soo dhiibay haddii alla ku roon yahay wiil jarmalka jooga oo halkaa ku sugan ballana qaaday inuu bil kasta haddii alla ku roon yahay usoo diri doono $1,000 marka maanta halkaas intaas ayaan soo gaarsiinay degmada kaxda gaar ahaan kaabkan sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada kaxda ayaa u mahadceliyey abwaan cismaan cabdullaahi guure wuxuuna ka codsaday dadka soomaaliyeed inay ku daydaan abwaan guure sida aad ogsoon tihiin weligiisba wuxuu isku xilqaami jiraa ummadda soomaaliyeed oo dhibaataysan nuucay doonaan ha u dhibaataysnaadaan ama dhib hoosoo hoostooda ha naqdo ama dhib barakac ha naqdo abwaan guure waa mahadsan yahaan leenahay midda labaad ummaddan soomaaliyeed oo dhibaataysan ninkii hadda daruufta maanta jirto dhibkooda la qaybsado ee wax soo gaarsiiyo aad u umahadsan yahay abwaanka waxaad maqlaysaan in uu deeq lacag iyo dhar iyo maacuun isugu jirto inuu soo gaarsiiyey indhihiinnuna way haayaanoo xataa waa layska sheega kaliya ma ahan ha lagu daysadaan leenahay abwaanka laba gaari ma doono laakiin ha laga daba dhawaado maxamed macalin mustaaf kaalsan tv muqdisho